kulan wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SB TV qodobada wararkayga maanta ugu dhowr koroon ayaa waxaa ka mid ah shabaab oo qabiil u kala qaybsamay maraykanka oo duqeyn ku dilay maamulo ka tirsanaa shirkadda isgaarsiinta hormuud wuxuu yahay dhagaxa qaaliga ah ee la sheegay in al-shabaab loo iibinayay axmed oobe oo qoyo ku sugan magaalada dhoobley qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta waa maalinnimo talaada taariikhdan ay ku beegantahay 22 Febraayo 2020 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan waxaa sii ballaaranaya khilaafka ka dhexeeya kooxda al-shabaab kadib markii la ceyriyey laba hogaamiye oo ka tirsanaa madaxda kooxda waxaa sidaasi warisay wargeyska daily nation ee kasoo baxa magaalada nairobi wargeyska ayaa sheegay in warbixino sirdoon ah ay sheegayaan in hogaamiyaasha kooxda ay u kala jabeen saf qabiil kadib markii la isku qabtay qaybsiga khayraadka warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in hogaamiyaha al-shabaab axmed diiriye uu xanuunsanayo islamarkaana uu xilalka ka qaaday bashiir qoorgaab iyo mahad karataay xogtan ayaa waxaa sidoo kale horay u sheegtay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisac waxaa la isku qabsaday dhaqaale ka mid ah canshuurta kooxdan soo gasha waxaana jira in madaxda qaar ay ka caroodeen sida beelaha qaar loola dhaqmo waxaa sidaasi jiri qof lagu soo xigtay xugtan xubnaha araysan ayaa la sheegay inaysan ku qanacsaneyn sida hoggaanka al-shabaab uu canshuuro islamarkaana ula dhaqmo ganacsatada beeshooda wargeyska ayaa sheegay in taliye sare oo ka tirsan al-shabaab uu qasaasay koox fallaago ah al-shabaab si uu ugu dagaalamo caburinta lagu hayo beeshiisa ee ah canshuurta joogtada ah lama magacaabin hogaamiyahan sanadii tagtay zubiir al-muhaajiri ayaa ka goostay kooxda al-shabaab isaga oo sheegay inay hereer mareen islaamka iyo qur-aanka kooxda al-shabaab weli kama aysan hadlin khilaafyadan la sheegay inay ka dhex jiraan hoggaanka kooxda sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta hormuud waxaa shalay galab duqeyn lagu dilay madaxa shirkadda hormuud farceeda degmada jilib ee gobolka jabada dhexe marxuumka oo lagu magacaabi jiray maxamuud xaaji salaad ayaa laba gantaal lagu dhuftay xilli uu ku sugnaa beertiisa oo ku taala meel bannaanka ka ah degmada jilib halkaas oo uu ku geeriyooday sida ay sheegeen dadka deegaanka maxamuud ayaa da'diisa lagu sheegay 60 sano jir mana jirto cid kale oo waxyeelo ka soo gaartay duqeyntaas welina lama oga sababta loo beegsaday maamulaha shirkadda hormuud laanteeda degmada jilib war saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya taliska maraykanka ee africom ay shalay galab duqeymo cirka ah ka fuliyeen duleedka degmada jilib ee gobolka jubbada dhexe warkan xalay ka soo baxay dowladda soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaas lagu dilay xubin ka tirsan ururka al-shabaab islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah oo duqeymahaasi ka soo gaaray dad rayda sidoo kale taliska maraykanka ee africom oo war ka soo saaray duqeynta ayaa sheegay si la mid ah kan ka soo baxay dowladda soomaaliya in duqeyntaas lagu dilay xubin ka tirsan al-shabaab hormuud waxay sheegtay in shaqhsiga la dilay uusan ka tirsanayn koox ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay dhagax la sheegay inuu yahay khayraad qaali ah oo si sharci daro ah loogu soo qaaday deegaanka ceel cali ee gobolka hiiraan warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda soo qaadatay dhagaxan oo yaalla meel ay gacanta ku hayaan xoogaga al-shabaab maamulka hirshabeelle ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in dad u adeega al-shabaab ay qaadeen dhagaxan ayna ku howlanayeen sidii ay ugu iibgeyn lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle sheekh cismaan barre oo la hadlay warbaahinta b b c da ayaa sheegay in al-shabaab ay ku baraarugeen in dhagaxan uu yahay mid khayru caadi ah kooxaha argagixisada ah waxay ku kooban yihiin qaar soomaali iyo kuwo ajanabi ah marka ajanabigii ayaa gartay in waxan ay yihiin wax dheef leh sida aan xogta ku helnay ama ku hayno waxay soo dirsadeen kooxo dalaaliin ah soomaali ah kuwaasoo ay ku dhaheen waxa aad sheegtaan inaad idinku leedihiin dhagaxa oo aad ganacsanaysaan ayuu yidhi guddoomiyaha hase yeeshee war kale oo ka soo baxay ayaa sheegaya in ganacsato soomaaliya ay dhagaxan lacag dhan $264,000 ugu soo iibsadeen al-shabaab ayna doonayeen
inay iskood u sii yibgeystaan inkastoo guddoomiye Barre uu arrintaasi si kulul ugu gacanseeray. Ma jirto xog rasmi ah ilaa hadda laga hayo dhagaxan marka laga reebo inuusan u ekeen dhagaxyada kale ee caadiga ah, mana jiro baaritaan cilmi oo lagu sameeyey. Hase yaatee, waa dhagax ay aqoon fiican u leeyihiin dadka deegaanka Ceel Cali iyo nawaaxigiisa, sida uu sheegay xildhibaan Amin Jeesow oo ka soo jeeda aaggaasi. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay hadda ka warsugayaan dhinaca dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda biyaha iyo macdanta, taas oo la filayo inay baarto dhagaxa, macluumaadna ka soo saarto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa gaaray magaalada Dhoobli ee gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal dadweyne ah, mas-uuliyiin kala duwan ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhoobli. Madaxweynaha oo wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa halkaas u tegay dib u habeynta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan ee aaggan ka howlgala. Madaxweynaha ayaa sidoo kale inta uu Dhoobli ku sugan yahay la kulmi doona dadweynaha iyo mas-uuliyiinta maamulka deegaankaasi. Cudurka coronavirus ayaa ku sii faafaya waddamo caalamka ka mid ah, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in kiisas cudurkaasi ah lagu arkay waddamada Kuweyt, Ciraaq iyo Bahrain. Dalka Iran ayaa sidoo kale dhimashada cudurkan ay kordhay, halka dalka Talyaaniga oo cudurkan ku dhacay dadka badan 200 oo qof. Guud ahaan caalamka waxaa cudurkan u dhimatay in ka badan 2400, kuwaasi oo badankoodu ku dhinteen magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Ugu dambeyntii, taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa ka hadlay warar sheegaya in duqeyn shalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen maamulo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Ciidamada Xaaji Cali oo ka tirsan shirkadda Hormuud ayaa warbaahinta VOA u sheegay in duqeyntaas uu ku dhintay Maxamuud Xaaji Salaad oo ah maamulihii shirkadda ee magaalada Jilib. Afhayeen u hadlay AFRICOM ayaa sheegay inay baaritaan ku sameyn doonaan dhacdadan, isla markaana ay dib u eegi doonaan akhbaar kasta oo dheeri ah oo ku saabsan dhacdadan oo laga helo dhinacyo saddexaad. Waxaan u hoggaansami doonaa xeerka dagaalka, waxaana qaadi doonaa taxadir inta aan ku gudajirno beegsiga dadka la tuhunsan yahay, ayuu yiri afhayeenka. Mareykanka ayaa shalay sheegay in duqeyntaas ay geysteen ay ku dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo inaan wax reyda wax ka noqon duqeyntaasi. Hase yeeshee, Cadnaan Xaaji Cali ayaa warbaahinta VOA u sheegay in ninkaasi aan wax shaqo ah ku lahayn urur ama koox, waxaana u sheegay in uu ahaa nin reyd ah oo shirkadda u shaqeynayay tan iyo intii la aasaasay. Maxamuud Xaaji Salaad ayaa la sheegay inuu ku sugnaa beertiisa markii duqeynta dhacaysay. Daawad yeelantaasi aan ku soo afbeerina wararkayga maanta telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo ammaanaala.